بارك الله فيكم، جزاك الله خيرا شيخنا فاضل. هدنا سؤال شلبات وحا انو سودادين دونا ونو سودادين دونا، ولكن الاق درين فليتفضل اخي سودو ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أبان السلام يا شيخنا، إلهي هبركيو أنا مسكح ديسا يتايم كيسا iyo ilmigiisa midna aanayna gabakh ee nagala bakhaylin markastana doonaya inuu maaragtay ina wadada saxda ee inagu jeheeyo ilaahay dambigiisa iyo kii waalidkiisa ba ha dhaafo ilaahay khaatumada khayr wanaagsan ha ugu khatimo ubadkiisana ha u xifdiyo inagana ilaahay ha inaga dhigo kuwii intay maqlaan wanaaga qaata rabbi ha inaga dhigo oo weelaya sheekh wanku salaamay salaan kadib saa'iladani waxay leedahay anigoo 14 jir ah ayaa lay guurs ayaa reerkaygu nin iga soo doonay isiiyay alxamdulillaah wax dhibaad wax fikrada kama aanan haysan guurka iyo maxaa la yiraahdaa especially arrimaha gogosha alxamdulillaah laba ciyaala rabbi nagu irsaaqay muddo ka bacdi nasiib darro ninkaygii waxyaaba uu ii geystay baan la xanuunsaday dabcan meelaha aan sharcigu banayn ayuu ka isticmaalay muddo ka bacdi waxaan dhakhtar baan tegey markii aan dhakhtarka tegey arrimihii maaragtay way fashilmeen oo waalidkay wuu ogaaday waana nalkay fogeeyey ninkii waana layga furay laba caruurana waan u leeyahay muddo ka bacdi ninkii wuu toobad keenay oo nin wanaagsan oo wadaad ayuu u ekaaday intaan ka ogahay anigu qalbigayguna runtii maadaama uu maaragta caruurteyda aabahood yahay qalbigaygu macallaq buu ku yahay oo waan jeclahay nasiib darada taalla waxaa weeye iyadoo oo arrintii ay ka baxday sir ay ka baxday oo maaragta cid walba ogaatay yacni arrintii horaanu ku kala tagnay iyo anigii oo jecel iyo waalidkay oo aan maqli karinba arrintaas iyo anigii oo doonaya inaan caruurteyda aabahood ku noqdo sheekh arrintaas ay hortaagan ilaahay ha ku xifdiyo maxaad igula talin lahayd baytiri hore alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ama bacd kuma aada khasaarin guurkaagii adigoo 14 jir aa lagu siiya nin khaladkuna waa uu dhacaa aqoon la'aanta iyo jahliguna waa wax bini aadamka ku tabeecaysan waxaana ugu wanaagsan ilaahay tabaaraka wa tacaalaa dadka u abuuray qofka ila asaga u soo noqda nabigeenna sala allahu calayhi wa aali wasalam wuxuu leeyahay kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'ina tawaabuun bini aadam dhammaantii waa gafayaa waxaase ugu khayr badan ee qofka soo laabta haddaba hadduu zawjkii arrintii dib ka ogaaday xaqiiqadeedana uu qaatay oo ilaahayna u toobad keenay tabaaraka wa tacaalaa warka siduu u dhigan yahay haddaan u qaadanno weeyaane haddana uu doonayo caruur laba ana ay meesha joogaan adiguna aad ku qanacsan tahay asaga oo hadda xumaan kale aadan ku ogeyn ilaa mukhaalafada sharciga ah ee sida aad hadda sheegtay hadday arrintu ay tahay inuu ku dhacay ma ahana tiina uu ka soo noqday waxaan ku dhihi lahaa waalidkaa ka dhaadhici waayo intaad nin hor la keeni lahayd oo labadan ilmood aad dhex keeni lahayd ninkaagii hore ood ku kalsoon tahay oo ama kugu kalsoon khaladkii idinkala geeyeyna ee la saxay oo weliba asagu uu saxay khaladkeedana uu ogaaday rabbigii abuurtayna uu u soo noqday haddii rabbigii abuurtay baaba u dhaafayee idinkuna inaad waalidkuna uu saa fahmo waa wax wanaagsan weeye marka waalidka ka dhaadhici baan qabaa si wanaagsan u fahamsii wixii dhacay way dhaceen wixii dhacay hadda lagama dabatay karo wixii caano daatay dabadoodaa la qabtaa wixii hadda waa laga soo tegay way dhammaatay si wanaagsan oola hadal waalidka biidnillaahi tabaaraka wa tacaalaa asaguna waxaan qabaa inuusan ka xishoonine oo waalidka si wanaagsan u wajaho
ووتبو يرادو حاسكا شالينا انيقا قبي جهلي بانا وحان ايجي اي هدنا وان كسو النقضي انان قبضي دقبان الديار ايو النص وليبا ان او اهي وحالي دا صدقو قبضي ايقدر او مانتا اللبضي دي الموت مربا مكلا مارمي دونيه قبضي حتى دي نين كرقور ستو المهم بانا قد حينا ايه اما كوكرو با الهي نكالسيني اما اللبضن بو با الهي تبارك وتعالى انو كرسونا انا وإلهي بابا أولاد بحييه إنو ننكا ووجهو آبا تلابا نكسينا يوا تلابا وإي أذيق حالاقا يابا إلا ليه وادومر أو وانو عانوس يالاقا يابا حدوس أسوق إسا سوقا ويو بنانكا إسا صوت ديقو أو أمتغا نهيركي وناجيو أوليق حوقا أوقيا كوس أدوق بحوسكا بحدا دونته وحاروي إن شاء الله تعالى واكوها قاقا يسايه هوانكو وحي تشعليهن انت بدوي قاراني اضغو طريق امر ان شاء الله وان قاري دون تابد الله تبارك وتعالى اصغنا خريح او حضر والدك اقصو رميسو اضغونا والدك هوستك قلو لبدي المضمركو اوو واوو ودهو ننكدو وحضر او ابا ما تشعش لبدن المضحا ابا ديك ورده جدا خطر معها هل كاكو يريحي ان شاء الله ayaguna kuman kulaman nicbe waxa laga yaaba inay wixii horuna ay ka baqayaan taasna way tagtay dariiqa iyo talada qaado oo labadiina iskaashada oo asaguna uu xoog badan yahay adiguna aad garab socoto waana isku soo noqon doonta rajadaasna waan qaba wabillahi at-tawfiq.